شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، حلقدني وحلقدي كوبية تبناد يتحنهني هدى للناس، حلقدا عوان كيدو وحوي الإيمان أولا، وحانا مرتون نهي قول الله تبارك وتعالى: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. إلهي سبحانه وتعالى يدعو حنوغ الشيغي أصحاب الكهف إني أهايين لمن دل يرأه، وهو الله سبحانه وتعالى هنون الزيادي مركي وددي هنون كقادين. حلقات كينون وحيكو سابسيهين قرآنكو إنو يهي هدى للناس كالا يمرك ولا ليالا إنو إزدل تاقنو قصة أصحاب الكهف يدعو الله سوكو بي وحي قصة تهي لمن دلين يراء أو سيدة أي مؤرخين تقاركوت شيغيان أبناء الملوك يا أبناء الوزراء ها قصري يا سرير ووين هايستي أين كقصنين وحي ودو القادم وين كفرقي يا قالمدي شركي يا أصنامتي لعابودي جوركي يا ظلمي اي دد كودو سمينيين بي ادو القادن وايين مركو هرا مسكحدو دا شقيسي مسكحدو اي توجيينو وي فكرين وحان اينا اينا صح اهين بانا اصوا بحدي مردل يرو دم بي اهايين ما يوا انتي ان عقلي قودو شقيي وي دابا دادنا وحي راهدين ورددكنا اينو توسنو او وحو شاقنو دعودي يدين تي بي او استاقين حقي بي موجيين توحيد كيبا عديين ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا بين أهدين ربيين وربك سماواتك وربك دولالك هدان إساقا مدانا هين عابدننا مركا وحان لن مد قول شططا أو حد قدبه الله بهنين ظلم ما لن مدوي كدبنا أرين كيبا يكو قولي سنوائيين waalugu gacan sayray dagna jalaq looma siinin way tashadeen marka iyagoo go'aan gaarin yey markoo ilaahay hoos galeen ilaahay bay bariyeen waana arin loo baahan yahay qofka muuminka si kasta oo risaaladiisu ay u cadahay mowqifkiisa uu cad yahay xaq ugu taagan yahay aqligiisa uu shaqeynayo mar walba ilaahay inuu hadana miciin bado oo toofiiq da weydiisto iyo inuu wadada toosan ku hanuuniyo ayaa la doonayaa. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika astaqiid aslix lii shanii kullahu walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn. Dhaqanka muslimiinta waa intaa. Waxay markay yidhaahdeen ilaahay bay horta isu bihin bihiyeen oo ay baryeen, waxayna yidhaahdeen rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrinaa rashadaa. إلهو حالك يغواد أركتا وين نغاكا شبانتهي وان ورير سنهي كفرغن إيا قالمدن إيا أسنام لعابودة إيا جوركن إيا ظلمغن مدح شوغي كرنو إنان كدح بحنان ربنا إلهي يو حقا هذا رحمد نوغكين رحمد تنوين باسارة رحمة ربنا آتنا من لدنك رحمة رحمة وي تنوين توا تنوين التنكير ورحمد أو في كل شيء رحمد حق موقف كأه رحمد آخره رحمد الدون رحمد دينيد رحمد إيمان انت با إلهي وذان كويدي سني وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهي ونوض دياري حال كيغا وحاد نوغد دياري سا ميدكيس صوبا رشدق وكتر نوض دياري تاس إلهي ويديستين سبحانه عز وجل إلهي نوحو الدياري قد كهف بو الدياري usoo bada iyaga oo inay muddo dheer ku jiraan 309 sano ay godka ku jireen kaas uu diyaariyay qorraxdu ma soo gali jirin oo dhanka maaratay midigta iyo dhanka bidixda ka mari jirtay haa yeelay godka afkiisa xagga waqooyi u sii jeeday
marka qoraxdu waxay ooga iilan jirtay dhanka midig iyo dhanka bidix bay ooga iilan jirtay. Ay la socday iyaga ayaa waxa weeye intuu dhudhumada saa u fidsaday ayaad waxaad moodaysaa inuuba soo jeedo markaad soo agmarayso ayaa isaguyo indhaha kugu soo taagayo ayaad arkaysaa. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud buu alla subxaanahu wa tacaala yidhi, law ittalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuliita minhum rucba buu qur-aanku ka cabiray. Haddaad aragto indho waaweynu bay kugu soo fiirinayaan inay soo jeedaan baad moodaa, kadibna qofka intuu ka argagaxo ayuuba ka cararayaaba. ilaahi subxaanahu wa tacaala marka sidaasuu u diyaariyey, sidaa markay xaaladoodu ay ahayd oo ay muddo 309 sano ah ay meeshii joogeen, awoodda ilaahayna ay ku joogeen, ayuu alla subxaanahu wa tacaala marka toosiyey. dabadeedna waa la imtixaanay iyagii, oo iyagii baa waqtigii intay meesha jiifeen bay garan waayeen. qaar waxay yidhaahdeen war ma gelin baynu joognay, mase laba gelin mase saddex gelin baynu joognay. waxaa tidhaahdaba way iskhilaafeen. marka dabadeedna gaajaa qabatay waxay damceen marka in ay magaaladii ay ka soo incisaalka ka sameeyeen ay ka soo dhexbaxeen in ay maaragtay haddana cunto u dirsadaan ayay damceen. markaasay la dardaarmeen ninkay dirsanayeenoo waxay yidhaahdeen, waxaad yeeli taxadar samee oo si dhuumashaa magaalada ku gal, markaad magaalada gashana ninka ugu nadiifsan, ganacsadaha ugu nadiifsan ee wixiisa ugu xalaalsan yihiin inooga soo iibi cuntada, yaana lagu ogaanin, haddii lagu ogaado waa lagu diliya, taxadar, annagana waa nala layn doonaa. kadib markii uu magaaladii yimid ayaa la ogaaday, warkoodana waa la hayay niman dhallinyaro ah oo degmadan ka tirsanaa inay waa hore un ambadeen oo meelay galeen maaragtay lala'aa. waxayna ogaadeen inuu ilaahay maalinta qiyaama dadka soo saari karo haddii kuwanba 300 iyo intaasoo sano ay maqnaayeen oo dib loo soo saaray. kadibna arrinkoodii baa la isku qabtay, mu'min iyo kayrul mu'minba waa lagu murmay. maxaan samaynaa baa la yidhi, oon wiilashan ku samaynaa. markii dambe waxaa ku guulaystay in ra'yigii mu'miniintu in masaajid loo dhiso ayaa marka meeshii ku guulaystay. qisadu horta markii lasoo gaabiyey khulaasadeedu waa intaa. maxaynu ka faa'iidaynaa marka qisadan? kow, qudratullaahi casa wajal, awoodda ilaahay inaysan xuduud lahayn oy dhammaystiran tahay, cidday doontana ay dilayso, cidday doontana ay noolaynayso, cidday doontana ay seexinayso, cidday doontana ay soo toosinayso. labo, aliimaanu aqlaa min kulli shay, iimaanku wax walbuu ka qaalisan yahay. meeshii marka iimaankaada uu ku nabadgelayo inaad ola cararto weeye, ama god ha ahaado, ama qasri ha ahaado, ama xabsi ha ahaado. rabbi sijnu axabu ilaya mimaa yadcuunanii ilayhi, nabiyullaahi yuusuf wakiilahaa. saddex, atadarucu ilallaahi qabla akhdi alqaraar, intaadan go-aan qaadanin inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihiso, ilaahay inaad tawfiiqda weydiisato ayaan ka faa'iidaysanaynaa, waana annagii aayadda qur-aanka ah soo akhrinay. yaysan ku kadinin, mowqifkaygu wuu saxan yahay, siyaasadaydu way saxan tahay, aqoon baan leeyahay, aqoon baan ka duulayaa. marba haddii aad arrin weyn gudagelayso, waxaad ku bilowdaa inaad ilaahay tala saarato, isaga miciin baddo, alla subxaanahu wa tacaala markaasi waa kugu guulaynayaa. afar, annajaaxu manuutun bilakhdi bilasbaab, guusha dhabta ah markaad ilaahay tala saarata kadib waxay ku xidhan tahay inaad haddana sababtii iyo ficilkii aad la timaado. nimankaasi waxa weeye ma aysan dhihin dadkeen iska dhex joogaynaa ee siday diintooda ay ku badbaadi lahaayeen bay ka fakareen, ilaahay bay baryeen, way tashadeen, waxayna ogaadeen dadkan inay ictizaal, waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah, yay ogaadeen inay diintooda ku badbaadayso. culimmada qaar baana kutub ka qoray incisaalka qofka inuu diintiisa la cararo. shan, ashabaabu alquwatu alqaahira weeye, dhallinyaradu waa quwad iyo awood, waa maskax nadiif ah, waa mustaqbalkii ummadda, mujtamac kastana waa un dhallinyaradiisa, maxaa yeelay maskaxdoodaa nadiif ah, si fiican bay u fakaraysaa, cilmigii bay hayaan, aqoontii bay hayaan, enerjigii bay hayaan. sidaa daraaddeed in dhallinyarada la towjiihiyo oo dacwada la gaadhsiiyo oo weliba loo noocyo noocyeeyo waa waajib diini ah, maxaa yeelay ummad sabaabkeedii uu lumay waa ummad luntay weeye.
dhalinyaradu marka marka ay fiyow yihiin oo caafimaad qabaan waxa way yasnacuuna almucjizaat innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Nabiyullaahi Ibraahim qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, keligii buu ah markaasuu asnaamtii jajabiyey. Markaasuu waxa weeye aayad ku noqday lix alxadaru walxiita, khaasatan dadka ducaada inay digtooni sameeyaan oo ay ogaadaan risaaladan ay xumbaarsan yihiin cadow badan bay leedahay. Marka in aad ku taxadar aad samayso, innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadaa. Dadka haddii ay ku qabtaan ama way ku dilayaan ama diintoodii iyo qurunkoodii bay kuu celinayaana, isdhuudhuub oo taxadar sameeh. Marka in taxadar la sameeyo ayaan qisada ka faa'iidaynaa. Todobo, raaxatu lbaali waa muqadamun min raaxati ljasad, in amni daakhili aad ku noolaato oo aad iimaankaada iyo ruuxdaada iyo caqiidadaada iyo diintaada aad ilaalsato, si aad adigu ku qanacsan tahay inaad u ilaalsato shareecadana waafaqsan, iyadaa laga hormarinayaa inuu jirkaadu raaxaysood, cuntood cabtood, sariire iyo qasri iyo meelo qurux badan aad joogto, iyadaa laga hormarinayaa. Sideed, ahmiyatu asuxbatu saalixa, yacni in dadka wan wanaagsan lala socdo ahmiyadda ay leedahay. Ey oo xayawaanka midka ugu liita ayuu ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, wa kalbuhum baasitun diraacayhi, qisadana lagu sheegay muxuu ku mutay, waa dadka wan wanaagsan iyo haliyeeyada dhallinyaradaasi qaaliga ah uu la socday ayuu ku mutaystay. Waxaan ku soo khatimayaa dardaaran aan dhallinyarada la dardaarmayo. Dhallinyarooy, war diintiinna iyo idinkayaan la idinkala sheekaynin ee diintiinna barta. War diintiinna nin gaal ah oo diintiinna duulaan ku ah oo cadow ku ah yuusan diintiinna idinkaga sheekaynin, idinka diintiinna barta oo akhrista oo ogaada baroorta diintiinnu waxay ka hadlayso. Diintiinnu waa diinul xurriya. Ereygii ugu horreeyay lasoo dejiyey muxuu ahaa? Iqraa bismi rabbika alladii khalaq. Dhallinyaradaasi waxay ku badbaadeen maskaxdooday isticmaaleen, wixii ay aabbayaalkood wadeen bay waxay yidhaahdeen ma rabno saxna ma aha, sanam u sujuudi mayno, shirki samayn mayno, dhulmi samayn mayno yidhaahdeen. Marka qofka caqliga iyo diintuna waa isleedahay. Marka meeshaad joogto, hadday diintaada kuugu badbaadaysa iyo iimaankaada waa sidii la rabay, haddayna kuugu badbaadaynin iimaankaada la carar. Iimaankaada sidaad ula cari lahayd adigaa lagaa rabaa, ma aha waan iska joogi oo meel haddaan aadan malo inaad tiraahdo maaha. Adaa lagaa rabaa in aad marka hore aaminto iimaanuka awalaa inuu yahay, iimaankaada waxa ugu horreeya inuu yahay, kadibna sidaad u badbaadin lahayd adigaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa. Waxaan u malaynayaa inaad ka jaanis badan tahay kuwa iimaankoodii godka la galay, Nabiyullaahi Yuusufkaasi xabsiga la galay, Nabiyullaahi Ibraahiimkaasi inta lasoo qabtay oo la xirxiray naarta lagu tuuray isaga oo diintiisa ilaalsanaya oo weliba xaqa caddaynaya, in aad ka jaanis badan tahay baan aaminsanahay. Marka haddaad doonayso, Nabi Ibraahim wuxuu doonayey, Nabi Yuusuf wuxuu doonayey, Asxaabulkahfi waxay doonayeen, iyo dhallinyaradii saxaabada waxay doonayeen, oo janno rabbi iyo rido rabbi, diintaada adaa mas-uul ka ah. Dhulmigu si kastoo u dheeraado ama uu isu bilo ama uu moodo in uu ma aragtayay isagu un waarayo, waxaa weeye wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe mutaqiinta iyo kuwa ilaahay ka cabsanayaa iska leh, cadadkoodu ama ha bato ama ha yaraadee. Intayna uga kulmi doonno xalqada 12-aad, atrukukum fii xifdi illaahi wa ricaayati, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.